Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa season miga isla yiraahdo Within Impossible. Waa season cusub waxaana soo baxay sanadka ugu gudajirnaa 2024. Hadaba daawad intaan season keenu guda gelin isku wada channel subscribe ku saarin sidoo kale tan video ga like tis ka hormari. Muqaalka intaan aniga muqlaasin doono waxaan qulaasin doonaa walaalkeen xogsiida Sharmaaki sida u taqaanidba. Haddana season keenna aan horo galno. Taxaneen waxa ku bilaabmaya goob ee xaflad guur ay ka dhacayso waxaana aragnaa arooska iyo aroosada. Sidoo kale waxa goobta ku sugan Jang waxaana goobta ka qaadaysa heesa ay dadka ku madadaalinayso. Iyadana ugu dambeyntii ka xusatay arooska inuu ali arusada una daryeelo maadaama ay tahay saaxiibadeedii qaaliga dadkana iyada ay ugu jecshahay aruskiina waa uu ka aqbalay xafladda kadibna waxay noqonaynaa Jang iyo arusada iyo halkan ku wada hadlaya arusadiina Jang waxa ay siinaysaa xogaa lacag ah maadaama dadka hortoodii ay ku soo bandhigtay jeelin cajiib ah dadkana ay ka boostay iyagoo oomoday in ay leedahay saaxiibad nafta oo hori karta dhanka kale waxay noqonaynaa Jihan isagoo la jooga aruska iyo abii wuxuu doonayaa odaygani in uu ka iibsado dhul muqurta ah balse odaygani waa macaanga holaalo yiri lixdan jir iyo lix jaclo aruskana ayaa bilaabay abii inuu ku qancay dhulkan inuu iska iibiyo dadaal dheer iyo isjiid lacagta wax ugu dar iga dhin iyo ay ugu badan tahay lacagtaani kadib Jaan wuxuu awooday dhulkan inuu odayga uu ka iibsado Jaan wuxuu ka soo baxay Dhismaane Salim Filaan waxa isugu dhaceen Jang labadoodana warqadihii ay wateen ayaa ka dhacday taasoo durbadiiba keentay inay bilaabaan inay arursadaan warqadahani Jaan mid ka mid ah warqadihii ayuu ku istaagay Jaan intii kala turtay ayaa warqadiiba ka daftay Jaan aad ayuu u yaa waxa uu yiri ba samada in raali gelineen iyadana waxa uu ku tiri raali gelintaadi ma aqaanay adaa warqadihii ku istaagay meel daran ka bax intee soo dhawaatay ayaa u sheegtay warqadani in ay ku qoran yihiin wax ku muhiimsan wax ku qoran warqadiisa Jaan indha ayaa ka soo haray warqadani intee dabtay ayaa bilaawday in ay dhunkato meeshii ayay isaga soo tagtay sidoo kale waxaan diyaardaan ku aragnaa Dohan waan Jaan walaalkii New York ayuu ka imaanayaa wuxuu dib ugu soo laabanayaa Korea xabadani oo jaraqsan ayuu soo raacay booskiisa ayayna keentay waxaan dhinac fadhiday Jay waxaan bilaabay labadoodii inay sheekaystaan maadaama ay war iyo wacaal iska hayaan Jayna waxay Dohan ogeysiisay guurkiisa inay sir rabin maadaama abiyashood ay rabaan in isugu guriga labadooda isagana uusan ahayn dooq ragga ee ka heshay inay doonayso walaalkiisii Jihan asna waxa uu taagan yahay qof yahay saliid iga soo uraysa anaa isku ka dhiibay ba adna waa ismacneyn ee miyaa amal dhan kale Jaan waxa uu joogaa shirkadaani maareeyaha ayaana bilaabay inuu ka hadlo mashruucoodii cusub ee rabaan mall weyn inay ka dhisaan magaalada kaasoo noqon doona mallka ugu weyn Soomaaliya calaashan mustaqbalka midka laga dhisi doona kaaraan wayno intaasina waa iska kaftan waxana mallkan laga heli doonaa wax walba oo aadanaha ay u baahan yihiin nooc walba ay ahaadaan xariifkan ayaa warkii ka soo kala dhexgalay isagoo ogeysiinaya qof walba oo mashruucaan inuu samba macquul ahayn daama dhulka la rabo in laga dhiso moolka milkiilaha lahaa uu iska diiday inuu iska iibiyo balse Jaan ayaa hadalkii dafay wuxuu u sheegay dhulkaasi inay iibsadeen warqadihii ayuuna qof walba watusay shirka kadibna Jaan iyo Agaasimihii waa ay soo wada baxeen waxaana daah laga qaadayaa Jaan inuu yahay wiilka madaxweynaha shirkadda balse uu u dhaqmo sidii shaqaale caadi ah oo kale Jaan iyo Agaasimihiina waxay socdaan waxay soo raaceen gaarigaani intii ay wada socdeen waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan iyadoo Agaasimo weynna uu u sheegay Jaan inuu hadda uu shaqada uu kala fahmay iyo sida ay u kala socoto shirkadda wuxuuna gudbin doonaa wax walba madaxweynaha si loogu wareejiyo Jaan xilka ugu sareeya shirkadda Jaan warqadahan ayuu ku mashquulsanayay warkaan ma uu ku socdaba malaha warqadahan wuxuu ka carabsanayaa dhunkashadii ee dhunkatay Jaan dhanka la garoonka diyaaradda waxa ka soo degay Dohan waxaana u timid Jaan halkan waxa ka fahmayna labadooda inay is yaqaanaan tan yaraantoodina ay saaxiibo ahaayeen isla markaana Jaan waxay ku wareegaysay Dohan gaari in ay wadato iyadana ay kaxeynaysaa maadaama madarka ay ka soo doontay Jaan kor dheer ayay ka daabanaysaa malaha masir masir xoogaa ayay dareemaysaa sidoo kale waxay ragnaa qof kor dheer inuu sawir uu ka qaaday labadoodana waa ay soo wada bixeen gaagana ayna soo wada raaceen intii wadadii socdayna waxay bilaabeen labadoodii inay wada sheekaystaan kana hadlaan xaalka Korea jawigeeda iyo sida loo nool yahay caruurnimadooda iyo sida ay isugu xiiseen balse Jaan Dohan waxay u gashay inay u faantaba iyadoo u sheegaysa gadaashiisii inay u kala kacday sidoo kalena gaari iyo guryo badan ay iibsatay nolosheedana heer sare ay tahay sidoo kale Jaan waxaa loo soo sheegay walaalkiisii Dohan in uu Korea u yimid waxa kale loo soo raaciyay sabri isaga iyo xabadaani ay wada sabran yihiin Jaan aad ayuu u farxay waxa uu moodaa qofka la sabran inay tahay Jay balse waxa uu arkayba inay sanba ahayn ay tahay Jaan dibna Jaan waxa uu yimid gurigaani isagoo awowgiisii ka raali geliyay sadahaydii uu soo dahay awowgiisina waa madaxweynaha shirkadaha ganacsiga dhanka elektaroonigada ugu weyn Korea ee LG sidoo kale waxaa meeshaani jooga T E Song si la mid ah Jaan waxa ay keentay Dohan meeshii uu rabay labadooda waxay bilaabeen inay ismacsalaamiyaan Dohanna waxa Jaan uu ka codsaday inay wada kulmaan labadooda si ay u wada cunteeyaan Jaan nambarkeedii ayay siisay iyadoo uu sheegaysay in isii soo wici doonaan wadadii ayna cagtii soo saartay iyadoo xabaar sare ku socota darbadina saaxiibadeedii ayaa soo wacday waxaana ogeysiisay in la joogo waqtigii duwaysa siinkeeda iyadana loo xayiran yahay degdegna ay ku timaado waxaan halkan loo sheegay Jaan inay tahay aktara durka labaad ee filimada jisha halkan markay timaadaan waxay bilaabaysaa inay gudugasho jiliinkeeda iyadoo durkeeda qaadanaysa si kali laaba ayna kaga soo baxsanaysaa intii ay socotay kamerada dibn duwistii kadib waxay u imaanaysaa Agaasimiheeda iyadoo karaal gelinaysa sadahaydii oo soo dahay Agaasimiheedan gacantii ayuu ku soo qoonay halkan ayuu la soo istaagayaa wuxuuna ogeysiinayaa iyadii in ay badatay sadahaydeeda wuxuuna ku ragelinayaa in uu raasan doono qof iyada booskeedii bedela iyadina aad ayay ka xumaanaysaa waxaana bilaabaysaa inay toogto waxaana u she
sheegaysa mar dambe inaysan u noqon doonin isa soo daahi doonin. Dan xariifkan ayaa u sheegay agaasimaha inaan lagu kalsoonaan karin Jiang, mar walbana ay soo daahaysa aanan la heli karin waqti walba oo qaybti Britain laga duubi lahaana hadda ay ka qabtaan. Isla markaana Jiang waxa lagu wargelin doonaa doorka Britain in hadda laga duubi doono iyada oo farasana faraskan aad ayay kaga baqdaa Jiang. Dan saaxiibadeeda ay ku cusaynaysaa in ay bedesho idin waa ay ka aqbalaysaa. Durbadeena dubsi ayaa bilaabanaysa qaybta faraskan xabadan ayaa laga duubayaa hawsheedana way isku soo dhamaanaysaa. Jiang waxa soo galaysa qolka isdiyaarinta iyadoo bilaabaysa saaxiibadeed in ay ku caawato waxna ka cusaynaysa in la caawiyo. Saaxiibadeena ayaa weydiinaysa waxa ay rabtay in laga caawiyo idin waxa uu sheegaysaa in ay doonaysay in ay hesho gaari maadaama ay la kulmaysay saaxiibkeedii duhaan. Idin u sheegtay gaarigaasi in iyada ay leedahay gadaashiisa nolosha ay u kala hadii aysan helin gaarigaasi wax walba oo fashil iyo ceeb ay ku noqon doonaan. Xabadan ayaa bilaabaysa in ay ku qasisho iyada oo sheegaysa haddii aysan tabartaasi aysan lahayn. Marka hore beentani waxaan idin maxay u sheegaysaa. Dhan kale Jiang iyo duhaan abuugood waxa uu ugu yeeray dhammaan carruurtiisa isagoona u sheegay wiilkiisa duhaan inuu guursaday in adeertiisa ji si uu maamulo shirkadda. Xarfaantan aad ayay kaga xumaayeen hadalka abuugood. Odaygana wuxuu aaminsan yahay Jiang iyo duhaan inay tahay cidda kaliya ee shirkaddan kor u qaadi karta dhaqaalaheeda. Wuxuuna doortay duhaan maadaama uu ka weyn yahay Jiang, wuxuuna u sheegay inuu guursaday in adeertiisa ji si shirkadda kor ugu kacdo dhaqaalaheeda. Balse duhaan waa uu iska diiday, wuxuuna u sheegay qoftaana kor ku subagta inuusan rabin inuu guursado. Isla markaana Jiang wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo walaalkiisa duhaan inuusan lumin fursadani weyn ee soo martay. Wuxuuna taagan yahay hantidan iyo xusuusbuurtani aad haysataa iska lumin xayawaan yahow. Duhaan waxa uu taagan yahay qof aan jecel jabi aan la soo julin gursan maayo kor ku suugtan warkeeda iga daagulaa. Soo bixitaankoodana Jiang waxa uu tusay walaalkiisii duhaan sawirka isaga iyo Jiang, wuxuuna weydiiyey labadoodii waxa ka dhexeeya. Duhaanna si basida ayuu ugu sheegay inay is jecel yihiin labadooda. Yaa qoose abaa qamiis la qustaa? Dibna halkan ayuu yimid Duhaan waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto waqtigiisii iskuulka. Wuxuuna ahaa arday xirxiran, iska dhaafay ardayda wiilasha, xitaa waxa maar loo waayay gabdhihii mar walba oo nafta ayay u keeni jireen. Taasina waxay keentay Jiang in ay difaacdo iyada oo ugu digtay ardayda cidii u soo dhawaatay Duhaan in ay ka shalaayi doonto. Sidaas ayay labada saaxiibo ku noqdeen waqti xadalkan dib aan ugu soo laaban. Duhaan waxa uu bilaabay inuu waca Jiang, wuxuuna u sheegay walaalkiisii in uu beenbega uu u saaray si uu guur kaga baxsado. Wuxuuna ku codsaday inay caawiso. Sidoo kale Jiang waxa uu u yimid Jiang si wax ugu weydiiyo waxa ka dhexeeya iyada iyo walaalkiisa. Darbadeena iyada aan mirmirin waxa uu sheegtay iyada iyo walaalkiisii inay is jecel yihiin mana kala maarmaan, midba midka kalena la'aantiisa una noolaan karin. Waana been dad badan hore loo yiri. Halkan ayayna isaga soo kacday iyadoo jelinkeeda soo aadaysa. Jiang isagoo yaaban ayuu kasoo baxay. Jiang wuxuu usoo banay lacag aad u tiro badan si walaalkiisa kaga harto. Iyadina waa shiidkii oo lagu leh lacag waali ayuu ka dalbatay si ay kaga harto walaalkii. Jiang indhihii ayuu miraqmiraq siiyey. Halkan ayayna isaga soo dhaqaaqday iyadani. Darbadeena Jiang waxa uu fahmay masiibadani inay tahay masiibadii warqadihii ka daadisay, wuxuuna dabcay in uu joojiyo isagoo garabka qabanaya. Balse masiibadani afkii ayay furatay, iyadoo qof walba uu muujinayay in uu ku xadgudbayn inaysan aqoonin. Isla markiina agaasimaan ayaa halkani soo gaaray, wuxuuna ugu hanjabay Jiang hadduusan halkani ka tegin in uu wici doono booliiska. Jiang hadalkani markii uu maqlo waxa bilaabay halkani inuu isaga soo dhaqaaqo. Kor dheer ayuuna ka daawanayay masiibadii Jiang ahayd. Jiang jilinkeedii ayay u diyaar garoobaysaa, waxaana loo sheegay in ay yeelashay doorka faraska, iyadoo aad u faraxsan ayna faraskani soo kortay. Jilinkana si kali laaba ayay kaga baxsatay. Balsena subax markii ugu dambeysay faraskii ayay ka dhacday dhaawac halis, ayaana soo gaaray, waxaana la soo cararay dhankii isbitaalka. Markay soo mirsatana kor dheer waxay ka aragtay ninkii Jiang oo xaggeedii usoo socday, waxayna iska dhigtay sidii inay weli ay socsan tahay oo kale. Jiang markii uu soo dhawaaday waxa bilaabay mobeelkeedii inuu soo qabto una furo, wuxuu rabaaba inuu arko waxa ka dhexeeya iyada iyo walaalkeed. Balse markii waayo kusoo kacday iyada oo ku fahamtay dibadii ayayna usoo baxeen labadooda. Jiang waxay rabtaa xabadeedii inay aado, markiibana waxay aragtay Jiang inuu gaari u wato, waxayna ka codsatay inuu geeyo goobta jilinka. Waa uuna ka aqbalay, balse markii ay gaariga soo kartay waa ay ku balaaratay kulaaba xabadeedii igeey meel kale marabe. Jiang warmaaba jiraha indha ayaaba kasoo haray, waxa uu taagan qofta indha adka mabulo arbacada shabaa. Maalintii xigtayna Duhaan iyo Jiang waxay ku kulmeen goobtan si wada jir ayna bilaabeen inay u wada cunteeyaan. Balse mar qura Duhaan waxa uu arkay sawir qaada kor dheer ka sawiraya, waxa uu bilaabay inuu soo celisado. Ugu dambeyna gacantii ayuu ku dhigay isagoo bilaabay inuu ka qaatamay miraha ku jira kaamiradani. Soo sawiradan uu isticmaalay Jiang ayaana halkani timid. Duhaan waxa uu sheegay inuu isbari doono iyada iyo qoyskiisa si uu gurkani kaga baaqdo. Iyadina waa ay ka aqbashay, waxayna rabtaa saaxiibkeedii inay caawiso. Dhan kalena weyn wuxuu Jiang usoo aruuriyey dhammaan macluumaadkii ku saabsanaa Jiang, waxayna ogaadeen inay tahay jilaayad weyn ah oo dhowr jeerna soo matashay guur been abuura si qofkaasi kaga fakisa guurka. Jiang waxa uu soo baxday Jiang inay caawinayso walaalkiisii Duhaan si gurkani kaga baajiso iyadoo iskarigaysa inay is jecel yihiin. Sila midana waqti xadalkan Jiang waxay la joogtay saaxiibadeeda, waxayna u sheegeen shaqada in laga soo ceeriyey, kontraadiina laga kansalay. Iyadoo yaabanayana bilowday inay dib u eegtay heshiiskii, waxayna ka dhex aragtay warqad uu leeyahay Jiang. Durbadiina waxay bilowday inay soo wacdo iyadoo u sheegaysa warqad inay u hayso. Caawana markay guriga ay timaado ku wareejin doonto, Jiang aad ayuu u yaa, waxaanu weydiinaa hoogto maxaa guriga kasoo doonaysaa. Waxaana ogeysiisay casho inay la balansataa ninkii Duhaan ahaa. Dibna habeenkii waxaan u aragnaa Jiang iyo Duhaan. Isla markii Duhaan waxau bilaabay inuu usoo dhawaaday Jiang, wuxuuna ka codsaday inay jilinka ay sii wada si qoyska ugu dhaadhacdo labadoodii inay wax ay ka dhexeeyaan. Balse markiiba halkan waxaa soo gaaray ninkii Jiang ahaa, waxauna maqlay wax walba ay labadoodii ku wada hadlayaan. Muuqaalkan dib ayaa loo celinaya. Halkan waxaana loo sheegayaa Jiang iyo Duhaan waalidkoodii inay isdafeen, iyagoo guurkooda kala dhuntay waalidkooda. Balse markii ay arintay Jiang iyo Duhaan
ahaan waxay u soo wareen guriga awoogooda. Tan iyo waqtigaasna labadooda guriga lagama jeclan, Jahanna waxa uu bilaabay inuu dadaalo awoogiisa oo si fiican isu baro. Waxa ka soo qayb qaatay guulo waaweyn ee shirkadani ay gaartay, saamigeeda kor inuu kaco. Isla markaana Jahan wuxuu isku diiday inuu walaalkii u hantidaani uu lumiyo. Sidoo kale Dahan waxa uu sii Jahan furaha gaarigiisa, wuxuuna u sheegay maalmo inay soo haysatay gaarigaani. Markiina iyadoo aan Dahan waxa soo aaday dhanka garaashka, waxaana bilaabay inay raadiso gaariga Dohan, balse markii ragaan ay halkaan soo gaaray waxaana rabaan in ay dhibaateeyaan Jahan. Durbadani sibir waxa ka soo gaaray qof wajiga soo duubtay, wuxuuna bilaabay halkaan inuu kala soocaro gaarigan ayuu soo saaray isagoo meesha kala soo baxsanaya. Waxaana Dahan laga qaaday qofkan inuu san cid kale ahayn u yahay Jahan. Jahan markii ay gartay waxay go'aansatay gaariga inay iska tuurto nafteedana ay la cararto albaabkii ayayna iska furtay. Bum! Subaxdan Jahan waxay soo toosay iyadoo joogta guriga Jahan, xaalkeedana aan ajoor ahayn, waxaana weydiisay waxa ku dhacay. Jahan wuxuu sheegay labadooda inaysan waxba dhex marin, xalana aad ugu cabsanayd gaariga inay iska tuuri gaartay rafaad dheer kadibna uu halkan uu keenay. Wuxuu kale ogeysay walaalkiisii Dohan inuu kasoo jeeray hodana awoogoodna uu rabo hantida inuu dhaxlo Dohan, balse lagu xujeeyay inuu guursaday in adeertiis, isagana uu iska diiday jacayl uu iyada u qabo. Wuxuuna ku weydiiyey inay rabto walaalkiisii hantida inay dhaafsiiso. Isla markaana Dohan ay halkan yimid, labadoodan waxay bilaabeen inay isa soo raacaan. Halkan ayayna yimaadeen, Dohanna waxa uu ku xusay saaxiibadiisa Jahan inay iska dhigtay inay is jecel yihiin, ayna is guursan si uu kaga badbaado guurkiina adeertii, balse Jahan waa iska diiday. Waxaana ka baqaysaaba inay gasho guri been abuur ah haddii lagu ogaadeen lagu eedeyn doono inay tahay mid ka mid ah habeenka qiyaanoolayaasha ee Soomaaliya, maya waxaa ka wadaa kuwa Kuuriya. Iyadoo waxaan aqsanaya inay bilaawday halkani inay kasoo kacday maadaama uu qiyaamiyey saaxiibkeedii Dohan, kana qariyey inuu kasoo jeeday reer hodan ah sannado badan ay is yaqaaneen. Markay gurigeeda timaadeen waxay arkaysaa aabeeda oo xanaaqsan maadaama hoos u dhac uu ku yimid saamigii uu ku lahaa shirkada Jahan awoogey. Markii Jahan waxay bilaawday inay ka fikirto haddii ay aqbasho guurka Dohan, aabeeda waxa uu gabi ahaanba u lumin doonaa lacagtiisa. Waxaana garan weyday waxa ay sameyso, dabadeedna saaxiibadeed ayay su'aaday si ay jawiga u bedelto. Markii uu saaxiibkeeda Dohan ayaa fariin u soo diray isagoo raaligelinaya, wuxuuna ka codsaday guurkiisa inay aqbasho. Jahan xasuus ayaa gashay muuqaalkan dib ay u noqonaya, waxaana arkayna Dohan intuusan u safrin Amerika, isaga iyo Jungna waxay ka wada shaqayn jireen hal meel. Dohan daanyar weyn ayuu ahaa, weliba guriile dabal guriile, dhammaan mushaarkiisii ayuuna ugu deeqi jiray Jahan si ay u rumayso riyadeeda jilada aflaanta. Dib aan soo laabana, Jahan saaxiibadeedii ayay kasoo tagtay, waxaana soo aaday shaqadeedii cusub si aabeeda u caawiso. Waana ka qoslinta caruurta, waana barnaamij si toosa kaga baxo TV-ga, sidoo kale si toosa waxaa masraxa kaga daawanaya ninkii Jahan ahaa. Jahan markii hawsheedii ay soo dhameystay, labadooda waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Jahanna waxa uu Jahan ku soo bandhigay dalab lacag aad u tiro badan, waxaana ka codsaday inaysan aqbalin hadalka walaalkiisii Dohan. Isla markaan Jahan aad ay u wareertay, waxaana garan laadaa labadaani walaalaha midka hadalkiisa ay qaadan lahayd, balse lacagtan oo ay u baahan tahay waxaana bilaabay lacagtan inay soo qaadatay halkan ayna isaga soo tagtay. Isla markaana waxaan arkayna Jahan iyadoo isbitaalkani ku sugan, aabeedna waxa uu rabaa timaha in uu beerto, walaalisana kaantii bidaar aad weerara ku socdo. Habeenkiina waxaan aragnay Jahan iyo Jahan oo halkan ku wada sugan si wadajir ayna u wada hadlayaan. Jahan waxay weydiisay Jahan sababta uu mar walba u doonayo inuu caawiyo walaalkii weliba isagoo oo ka yar. Jahan waxa uu bilaabay su'aashan inuu iska boojiyo, labadoodana saa'id ayay u caawintii qamri ahayd, weliba dhow dhow ayay noqdeen. Iyagoo aan amir lahayn ayna su'aadeen dhankii gurigooda. Wadadii intay socdaana waxaan arki karnaa magacooda haddii la weydiiyey inaysan magarayn. Sidoo kale Jahan awoogiisii garagiisii ayaa gadaashoodii taagan, labadoodana maba ogo waxayba sameynayaan dhaqmo cajiib ah. Ugu dambeyna waxay soo fuleen gaariga Jahan awoogii iyagoo u maleeyay taxi, waxaana bilaabeen iyagoo aan amir lahayn inay xantaan Jahan awoogiisa, weliba si kale ilaaba iyagoo aan waxba u reebin ayay bilaabeen inay mariyaan burush xaar leh, isagana wax walba u dhegeysay ayuu ku maqlayaa. Ugu dambeyna gurigii ayuu keenay. Waagii markuu barina waxa halkan ku arkanaa Jahan iyo Jahan iyo awoogood oo halkan ku wada cunteenaya. Dohan markii uu soo toosay, labadoodana halkan uu ku arkay aad ayuu argaxay, wuxuuna garan laayay wax halkan ka dhacaya. Cuntada kadibna Jahan waxay bilaawday inay fuliso heshiiskii la soo gasay ninkii Jahan ahaa, waxaana bilaawday odaygani inay la hadasho iyada u sheegaysa gebi ahaanba inay ka baxayso nolosha Dohan, sidoo kalena aysan rabin inay dhaafsiiso dhaxalkiisa. Halkan ayna isaga soo tagtay ninkii Dohan ayna soo dabagalay, waxaana bilaabay inuu weydiiyo sababta ay waxaanu idilay u sameynayso. Iyadana waxay weydiisay wax walba oo isaga dartii inay u sameynayso, aysan rabin inay dhaxalkiisa ay dhaafsiiso. Hadalkan markuu maqlay Dohan aad ayuu kaga carooday, waxaana bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xadkana Jahan waxaa soo wacay qolooyinka aflaanta, halkaa markay timaadeen waxaa loo sheegayaa inay kalkan ay jilaysay durka koowaad ee filinka, aad ayuuna u farxday. Sidoo kale ninkii Jahan ayaa halkani jooga, kor dheer ayuuna wax walba ka daawanayaa, wuxuuna ku faraxsan yahay guushii Jahan. Dabna Jahan waxaa loo soo diray qolka labiska, halkaa markay timaadeen waxay arkaysaa jilaayaasha filimka iyaga oo xamanaya, waxaana ku eedeeyeen Jahan inay tahay qof aan isku kalsooneyn maadaama ay iibsatay durka koowaad ee jilada filinka. Hadalkanina aad ayay kaga xumaatay, waxaana fahamtay waxaanu idil inuu sameeyey ninkii Jahan ahaa, iyadoo aad u murugaysan ayay halkan kasoo tagtay. Intii wadadii socotay halkan waxay ku aragtay ninkii Jahan ahaa, wuxuuna u ishaaray gaariga in ay soo karto, iyadana waaba iska indha tirtirayba. Durbadina Jahan gaarigii ayuu kusoo degay horteeda, ayuuna soo istaagay si uu u joojiyo, balse Jahan xanaaq ayaa cirka la maraysa maadaama la fadeexadeeyey. Hal arbaxso oo sakuura ayay ku dhuftay ninkii Jahan ahaa, iyadana u sheegtay inay awood u leedahay meel inay iska soo saarto iyada oo soo bandhigaysay xirfadeeda jilinnimo. Isla markiina iyada aad u caraysan waxay wacday ninkii Dohan ahaa, iyadoo ogeysiinaysay inay diyaar ay u tahay guurkiisa. Jahan indha ayaaba kasoo harayba, intii uu xagaaj islaa waxba ayuuba ugu sii dheelayba. Subaxdiina waxaynu aragnay Jahan iyo Dohan oo wada jooga. Dohanna waxaa soo wacday Jahan iyadoo u sheegaysa in ay kulmo
kulmaan si ugu wada hadlaan gurkooda iyo waqtiga uu dhacayo. Durbidina dahan waxa uu rabaa in uu soo baxo balse walaalkiisii Jihan ayaa isku dayay in uu celiyo isaga oo kule. Walaalow masiibadaasi hal kulmin meel danaha ka baxday hadda walaalkaaga ahay haga tilaabsan camal. Hore loo yiri or hal ee wado in nin ee naag wado lama hor istaagi karo. Dahan intuu ku istaagay walaalkiisii ayuu soo aaday jang. Halkaan markay yimaadeen labadooda waxay bilaabeen inay gudugulaan inay ka wada hadlaan heshiiska gurkooda xir iyo sharciyo ay noqorteen. Waxaan isla garteen furinkooda ilna shaaciyo waliba wax lagu qanci karo dadkii inay la hor yimaadaan. Sidoo kale jang waxay dahan ku xirtay kaliya inuu gacanteeda uu qaban karo uusan ku xadgudbi karin meel kale. Calaashan meel kale waxay ka wada xogsido. Ma aqaan badasi ay galeen dahan waa uu ka aqbalay sidaasi ayayna heshiiskii ku saxiixeen. Jangna bishimaheedii ayuu ku saxiixay heshiiskii. Dabadeedna waxay soo aadeen abogood si ay gurka ugu wada hadlaan. Odaygaana wax walba waa uu ka dhareegsan yahay umana baahan in wax loo sheego. Wajidan markuu arkay wax walba ayuu ka akhristay ugu dambeyna waxa uu aqbalay gurkooda. Habeenkii jang barkana ayuu joogtaa xariifkan ayaana bilaabay inuu qashqashaado. Durbadiina halkan waxay yimnikii Jihan ha isagoo dugaya xariifkan wuxuuna bilaabay dhaladaani qamriga inuu isku daldalo isagoo istaaga kacabay waxa uu soo gaxay jang. Balse intay wadadii socdeen ninkan qamriga ayaa jirkiisii ku faafay. Dhowdhow ii dhaadhaan ayuu noqday isagoo dhacdhacayna waxa soo kaxisay masiibadii jang ahayd. Balse jang mir maba lahan bay intuu jang dafa ayuu ku soo qaaday dhabarkiisa. Laakiin nin cabsama tabar lahay ugu dambeyna labadoodii waaba isla dhaceenba. Subaxdana jang wuxuu ku soo toosay gurigaani aad ayuu u naxay markuu arkay inuu ku sugan yahay gurigii jang. Waxa uu sameeyay inuu garan waayay isagoo xishoonayana waxa uu soo aaday dhinkii jang. Wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay sidoo halkani ku yimid. Iidan waxa tusay muuqaalkan aad ayuu u cabsan yahay wuxuuna xasuusan karay waayay baaswiirka albaabka gurigiisa. Sidaas ayayna gurigeedii ku keentay intuu halkani joogna si la yaab leh ayuu u dhaqmay. Jang waxa uu sheegtay Jihan inuu muuqaalkan ay soo dhigi doonto YouTube ku xogsida subscribe saaraysa wax ku dhaafin. Jang waxa uu bilaabay inuu soo celiyo mobilka kaga dafo. Waxay isjiidaan labadooda kursigana ayay ku soo wada dhaceen. Waxay ku dhawaadeen inay heehey dhameystirahay. Markiina waxa soo yeeray alarmiga albaabka waxaana dawada taaganinkii Dohan ahaa. Jang ayaa otomi Jihan kor dheer ayuu ka daawanaya. Dohan wuxuu Jang u sheegay inuu safar u yahay New Yorkna uu aadi doono markuu uu soo laabtin ay labadooda ay kulmi doonaan. Balse markiiba Jihan markuu hadalkan maqlay dibadda ayuu u soo baxay. Dohan waxa uu weydiiyey waxa uu halkan ka qabanayay Jihan isagoon u sii sheegay baxaalay inuu halkan uu jiiftay. Jangana xishood dhulka ayaa ku soo yaraaday waxa ay sheegtay ayuu garan weydow. Isla markaana Jihan iyo Dohan gurigii ayay soo wada aadeen si ay u xisaabtamaan. Dohan waxa uu sheegay walaalkiisii Jihan inuu isaga fogaaday Jang maadaama labadooda ay gursan rabaan awoodan uu raali u ku yahay hadii kalena naftiisii loo yaabo. Jihan walaalkiisii Dohan waxa uu weydiiyey hadduu Jang uu ka hari waayo muxuu ku sameyn karaa. Isaga intuu gafuurku cuntu ayuu u taagan yahay noloshaada ayuu ku qamaari doontaa. Haddana waxaan aragnaa labadii walaalaha inay isku dagaalayaan masiibadii Jang ahayd. Dabadeed Dohan waxa uu soo aaday gurigii Jang si uu u soo kaxeeyo. Sidoo kale gaarigaana waxaa saaray ninkii Jihan ahaa gudihii ayna soo gashay iyadoo yaabna afkeedana hadal uu ka soo bixi karay laayahay. Sidoo kale gaarigaana waxaa darawalka ninkii Dohan ahaa intii socdayna Jihan iyo Jang hadal ay isku soo tuurtuureen ugu dambeyna waxay soo gaareen dhismahani. Sidoo kale halkani waxaa jooga awoogood iyo familkii intii kale. Gurigaana waa mid ka mid ah guryaha nasiinada xusuustoodii ayaana taala. Halkan waxaan ku aragnaa odaygaana xaaskiisa iyo gowdhiisa calaashan Jihan iyo Dohan hooyadood. Waxaana bilaabeen inay dib u xasuustaan. Ugu dambeyna waxay yimaadeen miiskani iyagoo halkan ku wada cunteenaya. Jihan waxay bilaabay odaygaani inay la sheekaysato waqtina la qaadato iyadoo taleefankeeda muuqaalkani ka tusinaysa. Odaygaanina aad ayuu u yaaban yahay indha ayaa ka soo haray. Sidoo kale Jihan waxa uu moodaa muuqaalkiisa inay tusinaysa aad ayuu kaga cadhooday. Waxaana bilaabay inuu soo dabagalo Jang isagoo oo weydiinaya muuqaalka ay tusisay awoowgiis. Balse iyadina waa iska dhiga tirtay. Ugu dambeyna familkoodu waxay bilaabeen dhismahani inay ka soo baxaan iyagoo soo aaday gurigooda. Habeenkiina Jang waxay dib ugu soo laabatay guriga iyadoo bilaawday inay la hadasho Jihan iyo Dohan hooyadood. Malaha waxay u balan qaadaysaa inay cunugeeda u ilaalin doonto. Jihanna wax walba kor ayuu ka daawanaya. Jangna hadalkeedii markay ay soo dhameysay dibadii ayay u soo baxday. Balse si lama filaan lugtii ayaa u baxday waxayna ku dhawaatay in ay dhacdo. Jihanna si cajiib ah ayuu u qabtay. Dareen iyo jibi kale ayay halkani ku galeen. Durbadiina Jihan waxa uu soo aaday kaniisadaani wuxuuna bilaabay baadirigaani in uu ku cawdo isagoo uu sheegaya inuusan magaranin halkuu u wada dareenkiisa. Ma waxa uu jeclaaday Jang gacdasida walaalkiisii Dihan mise dareen kale ayaa wado. Subaxdii xigtana Jang iyadoo xafiiskeeda iska joogta waxaa u timid Sang waxayna bilaawday inay ku jeesto iyada oo leh kala dhaqayaana badnida Dohanna uu ku gursanayaa Jihanna waa jeceshahay laba af waa ka neefsatamaa leedahay kulahaa. Dibadna Jihan waxa uu yimid Jang wuxuuna wax ka weydiiyey siday isku barteen walaalkiisii Dohan goorta iyo waqtiga ay jacaylka isu sheegteen. Jangna waa iska diiday inay su-aalahani ay ka jawaabto. Durbadiina halkan waxay minikii Dohan ah Jihanna markii uu arkay waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo. Isla markaana Jang waxay Dohan u sheegtay inay u baahan tahay nasiino inay aadi doonto guriga waalidkeeda si ay u soo madax degsato. Dohanna waa uu ka aqbalay. Durbadiina waxa uu soo aaday walaalkiisii Jihan waxauna wax ka weydiiyey waxa ka dhexay isaga iyo Jang. Balse Jihan waa uu iska diiday su-aalihiisi inuu kaga jawaabo. Balse Dohan waxa uu ogeysiyey wax walbaba inuu banaanka u keeni doono. Dabadna waxaynu aragnay Jang iyadoo guri waalidkeeda joogta waxaana soo wacay ninkii Jihan ah isagoo ka codsaday inay wada kulmaan labadooda. Halkaana markay timaaday Jihan isagoo aan daadaahin hadalkana ka meermeerin wuxuu si toosa ugu sheegay Jang inuu jecel yahay. Intaan waxay ka dambeeyeen uu saqarsan karin dareenkiisa. Jangna aad ayay kaga carootay hadalkiisa waxayna isaga soo tagtay halkaani. Balse nin dan iyo dareen uu wado meel ma fadhiyo. Jihan waa uu soo dabagalay. Jangna in acbaar markay socotay maankeeda waxa uu
وريج سدح بقول لحدن دقري وحن دب وقصالات نك جهان أها وحن كوادسه إنه يهني ضقنا باسرة وأنا بأود لهن إن أقرت جعل كيسة كل حيوان أنا بجعلك وها أفكاري كسوقها دائفا وبقير لابتي أي بس قليم بو يقون هل كان ها كوذا جاية درن يرها دون كشاع دين الأوضي يو قعمة سسته وحب لابن إنه ودوين كقصور وريجان درن نوع كلا عجيبة كجرا وقدم بينه وحي سوكان حبتاني يو أجيب قروح بدن كوذا جاية هل كان بلا سبب وقبه إنسي قرصودي سبر الله قاضية سو أحد نواجه مركي وبرية سانج وحب لابدي إنه فافس نمان سبر ذي لقى قاضي جهان يجانك يو أجيب قود وسحين هاي مقالو ذي ذي لين أسلك عادي حنتي نمل والباقي قرتي تلو عادين مكسو قرتي جهان يجانك إنه وحكة الحيان دربدن جان أوجي سيا وعي وحنو كامري إنه قبض شرجرة سو بين السبر ذه إسق الجهان لقى قاضي كنت المامي إنه وحاس يجين السبر فوتوشوب لو سمي إسق يجانك إنه سمح بكر الحين بس جان وسكدي إنه أرنتاسي وسمي وحنو عادي أوجي سي إسق يجانك إنه وكده حيجعل لحال قلا وحبتاعين يا بأني جانك ميل أكو كله هرنا مجرت هذا يعني إنه أيه بكسو هرب تاسو كنت جبيها بشركة إنه كعيري نكي جانها دربدن جان وحو بلاوي مقالة أنا جبي قدي إنه إسق تبه نلو أسبنا أو بلاوضه نلو شيء سين وحو كسو بلاوي إسق حدا علشان شقوين كيري يركه أيو قبنا ياسيو نفتيسو ماريو سنظا بدن أي نفتيسو كسو ماريو وقت حذر كان إنه حين أركنا جان إسق أصاب وقنا اسمها حسوسة إسق وحيسه ويدس بس أنا سيبنا هل كان يمركو يمد وحو لكل ما أويسه وحنا بلاوي لوضو ذي إنه بدل شكسان هذا يعني إنه جان وحو ورمه وحو الله أو كسبسون هويدسه يسد أو لمتي مقال كان دبي لو علنا وحين أركنا جان هويدسه مركو قارق للركم ذي وحو يمد آبه يذ أو كعسته إنه بدباديو دربدين هذا يعني وحو بلاوي جهان قارق إنه كسو ساره دربدين مركو كان قارق أيو كلاسو فوقاده إنتو سن قبريسه ولا من قارق قبريسه أيه بقر حي هل كان أيه كل متي قبريسه أنا سؤال أنا جهاني أو قسي أنت وده هذا لين جهان وحو كردر وكارك جانج حق ذي أيه نسواده لو ذن وحي مدين باركاني سوى وده شكسان جان وحو شق جانج مر والبو إنه كر وكلاسعده سدو كلنا أيه نقطه أكتر عانة أو قبصة سحده أفلاند كوريا لو ذن محب لمن شق ذي إنه سيف عانة سوى بحده هذا أيه قصليان بدو متك كلنا وحو وكقرينا أيه إنه آد وحيسي وقدم بين جان مشي أيه سجس وتكته ما أنت حق نجام وحبته ولا جوا أو قيسه وحنا كل رجال جان إنه أتى جانج ونجعلك هذا دبوسو عليه أنت أكد من وقت وسنسكلو منه جان واو كأقبله وحنا سوى هذا قريب جانج هل كان مركو يمد وحو كعبس ذبده إنه أصاب قلا سيد دبده وتقنا وحو قل حرد جارجيسه وياي مركو بري جانج دبده أصاب بحده وحال كان يقرا في جان أو جارج قل حرد وياي توسيسي دربده نجاه مركو أرك جانج وحو شيء إن أوربه إنه وحو شيء جارج إنه يسوق كرتو إذن وياي كأقبله جارج يسوق كرتو هل كان يسوق صورة آخر لو ذن وحي من قب تاني عدل ذا جان أفكي أياب جوخذي قبيبه وحو شيء أيو قرن وياي ودنيها أياب له ناي إسلام مركو كان جانج أياب وشكته إن بريتو إلا ذا فيلن دويس ولنا قيبته وقدم بس تحنها وياي جان يسوق دنت يصير مثلا أي هل كان يسوق كرتو تجن ما أنت حكينا وحس ساعته دويس فيلنكا وحنا أركنا جانج إذا قيبته وجلس الدور أروس كاميرا أيان ساعته بس مركي بهل كان وحسوق قال نكي جهانها أنتو قعدتي قبصة جانج أيو كداي أنا جو جوا نكله هون إيريته نكو جوسن ماي وأون الله سوا عري تحنا ويدن إمبوسيبل هل كان أيو كويجها شرفي كرامة على ذا هدي أن لسه قرتي جوا جوا تحنا أنت كل مدن تحنا نتحنا نحجة سلاسين وتقولي باي باي.